faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalo culus soo geystay khasaare kala duwan oo xalay deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ku dhaxmaray ciidamada kooxda Macawisley iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dambeysay kadib markii sida la sheegay xubno ka mid ah kooxdaasi Macawisley ay weerar ku qaadeen xarun ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Ceel Cali, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan socday 2 saacadood. Dadka deegaankaasi qaarkood oo diiday in magacyadooda iyo codkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayay labadaasi kooxood. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, Aadan Cali Seedo, oo sheegay in dagaalkaasi uu jiro isla markaasina uu ka dhashay khasaaro soo kala gaadhay labada dhinacba, balse ay dib ka soo sheegi doonaan. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaankaasi lagu dagaalamay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada kooxdaasi Macawisleyda ay dib ugu soo laabteen deegaankii ay weerarka ku qaadeen ee Ceel Cali.